habeen wanaagsan daawadayaal halkani waa raadiyo hays telefishin city anigu waa xanaa cabdicasiis haykal qodobada aad ku maqal doontaan warka habeenimo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya wafdi hoggaamine oo gaari asmara si ayaa wasiirka beeraha oo dhagax dhigay wejiga labaad ee dhismaha xarunta munaasabad lagu taageeray wasaaradda dalka maxamed xuseen rooble oo lagu qabtay magaalada nairobi iyo weliba qodobada madaxweyne farmaajo oo ka jeeday juba suudaan intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu dookaran hati asigi iyo fidsan sidaa hordhac warka aad ku maqasheen madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya wafdi uu hogaaminaya ayaa gaari asmara sida warbixinta inagu hayo wariyeena guux madaxweynaha jumhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada asmara ee xarunta dalka eritrea halkaas oo ay uga bilaabanayso booqasho laba maalmood ah madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa qaabilaad iyo soo dhoweyn diiran ugu sameeyey garoonka diyaaradaha ee asmara madaxweynaha dalkaasi mudane asiyaas afawarki iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda dalkaasi eritrea labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya hannaanka kor loogu qaadi karo iskaashiga siyaasadeed dhaqaale iyo bulsho ee labada dal si loo dardargeliyo qorshayaasha ku qotoma ganacsiga maalgashiga iyo isku xirnaanshaha bulshada gobolka madaxweynaha dalka eritrea mudane asiyaas afawarki ayaa muujiyey dareenkiisa farxadeed ee booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa uuna tilmaamay in booqashadani ay qayb ka tahay dadaalada wadajirka ah ee labada dowladood ay ku bixinayaan kor u qaadidda xiriirka iskaashiga dowladda soomaaliya waxaa ka go'an adkaynta xiriirka iskaashi iyo dhaqaale ee dalalka gobolka taas oo xoojinaysa in dalkeenna uu door muhiim ah ka qaato geydu socodka horumarineed ee ay hiigsanayaan dalalka gobolku cumar guux raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho munaasabad lagu taageerayay wasaaradda dalka maxamed xuseen rooble ayaa lagu qabtay magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya munaasabad lagu taageerayay wasaaradda dalka maxamed xuseen rooble ayaa lagu qabtay magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha xafladda ayaa safiir ku-xigeenka soomaaliya ee dalka kenya ayaa bogaadiyay wasaaraha cusub ee dalka ra-iisul wasaaraha soomaaliya loo doortayna xafladdan waxaan leeyahay adigaa madaxaaga lagu dhigay dowladda federaalkana waan u mahad celinaynaa marka aniga waxaan leeyahay mabruuk walaalka injineer maxamed xuseen rooble mid unbaan kaa codsanaa nin waxaa tahay xaquuqda oo international community oo u n eh ilo eh aada u shaqayni jirtid wixii aad aaminsaneed ood ku shaqayn jirtay ama fayliskaada yay kaa dhumin aynu la shaqayna hanaanka dowladeed ee curdanka ah ee hadda laaynoo jira aynu la shaqayno gaar ahaan wiilkan injineerka ah rooble ee waktigan kala guurka xeeri iyo faldhaan kala dhaceen kala kadeeday ee faraha loo geliyey wiilkaa soomaaliyay duco iyo taayiid aan ku garab istaagno ilaahayow addoonka u kaalme rooble waxaan leenahay maxamed hambal iyo eedmacan hambal iyo habar yadmacan soo dhowow waa ku soo dhowaynayna haweenka soomaaliyeed haddaan nahay garabkaaga ayaan nahay meeshaan maanta wacdaro badan ay ka dhacay waa ilaah mahadiisa dadka badan oo sharafta badan isugu yimid u hambalyeenayay ra-iisul wasaareena iyo madaxweynaha labadan u hambalyeenayay marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin qoladay soo qabanqaabisay xarunta quruxda badan ugu dambeyn ra-iisul wasaare rooble oo qadka telefoonta xaflada kaga qayb galay ayaa u mahad celiyay jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka kenya waxaan kaloo sheegan gaar ah idinkaga wadaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliyeed mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo aad iigaga codsaday inaan salaamtayka soo gaarsiiyo marka walaalayaal mar labaad iyo marka saddexaad waa ku mahadsantihiin taageerada hiin iyo ho oo aad la garab taagan tihiin dowladda soomaaliyeed gaar ahaan xilligan ay xukuumadda aniga aan kusoo biiray waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga ilaahay garabkiina haddaba
madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa qodobada dhinacyada taban ka jeediyay juba suudaan bismillaahir rahmaanir rahiim his excellency salva kiir president of republic of south sudan excellencies presidents prime ministers head of state and government distinguished guests and ladies and gentlemen it's an honor and privilege to participate in this historic celebration of peace stability and unity in sudan I thank his excellency president salva kiir for extending this important invitation to me and my delegation and for hosting this peace agreement I also thank and congratulate him and his Sudanese counterparts most notably his excellency Abdul Fattah al-Burhan and his prime minister Dr. Abdullah Hamdok as well as all stakeholders for playing an important role in making this peace agreement possible mudane salva kiir madaxweynaha jamhuuriyadda suudaanta koonfureed madaxweynayaasha ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxda horkacaya waftiyada dawladaha metelaya mar weyn iyo mudaneyaal martida sharafta leh waxa sharaf iyo nasiib ii ah inaan ka qayb galo munaasabadan loo sameeyo nabadda xasiloonida iyo midnimada suudaan waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne salva kiir sida uu gogosha ugu fidiyay heshiiska nabadeed ee Juba iyo casuumadda muhiimka ah ee uu fidiyay aniga iyo waftigeyga waxaan kale u mahadcelinayaa mudane Abdul Fattah al-Burhan madaxweynaha Suudaan ra'iisul wasaarihiisa mudane Dr. Abdullah Hamdok iyo dhinacyada ka qayb qaatay in heshiiska nabadeed uu noqdo mid suurtagalay dabcan maanta kaliya ma ahan maalin wanaagsan shacabka iyo dawladda Suudaan balse waa mid sidoo kale wanaagsan dawladaha walaalaha ah ee dhiri geliyay isla markaana taageeray geedi socodka nabadda sida dalkayga oo kale muhiimaddu waxa ay tahay inaan si wada jir ah u xusno in maalintani ay tahay bilowga in la helay mira dalka ay nabaddu na dhaxal siiso taasi oo ay tahay inay ku faraadeeyaan dhammaan bariis Suudaan iyo shucuubaha kale ee gobolka Geeska Afrika The Juba Peace Agreement is important for Sudan in many ways but most crucially because the entire process was owned and led by the Sudanese government and people and of course the facilitation of President Salva Kiir as his excellence Prime Minister Abdullah Hamdok stated earlier in the process quote this is Sudanese peace made with our own hands and by our own efforts end of quote the effective implementation of Juba peace agreement has the real potential to bring lasting peace stability and hope to Sudan with the end to hostility in Sudan The silence of guns in these regions must also mean a better future for our entire region and by extension the whole world. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, I am deeply privileged and honored to witness the signing of peace agreement today. I congratulate the Sudanese government, people and all the stakeholders who made this day possible. This is a historic occasion for Sudanese people and the entire region. Accordingly, I am confident this agreement will pave the way for good governance, inclusive politics, and a strong economy that will ensure Sudan and its resilient and proud people fulfill their personal and national ambition and potential going forward heshiiska nabadda ee Juba waxa uu siyaabo kala duwan muhiim ugu yahay Suudaan balse tan ugu muhiimsan ayaa ah in hanaankan oo dhan uu yahay mid ay wada leeyihiin dadka reer Suudaan iyo dawladdooda sida uu horeba u sheegay mudane Dr. Abdullah Hamdok tani waa nabad ay reer Suudaan leeyihiin oo lagu sameeyay gacmaheena iyo dadaalkeena
haddaba sida rasmiga ah ee loo fuliyay heshiiska nabadeed ee Juba ayaa yeelan kara saameyn mugle oo nabad waarta lagu gaaro xasilooni iyo rajo ay hesho Suudaan iyadoo ay taasi ka dhalanayso joojinta isku horimaadyada ka jira Suudaan in la damiyo colaadda iyo dhawaaqa hubka yaala gobolkan ayaa ka dhigan in mustaqbal wanaagsan uu wajaho guud ahaanba gobolkeena iyo dunida inteeda kalaba mudanayaal iyo marwooyin martida sharafta leh waxaa nasiib iyo sharaf weyn ii ah inaan goobjoog ka ahaado saxiixa heshiiska nabadeed ee maanta dhacay waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Suudaan iyo dhammaanba dhinacyada garwadeenka ka ah in heshiisku dhaco waa guul taariikhi ah oo u soo hoyata dadka reer Suudaan iyo guud ahaan kuwa gobolka waxaan garwaaqsanahay kuna kalsoonahay in heshiiskan uu dhabaha u xari doono dowlad wanaag siyaasad loo dhan yahay iyo dhaqaale xooggan oo u sahli doona dadka reer Suudaan inay ka guul gaaraan hammigooda iyo horusocodnimadooda maadaama ay ku tilmaaman yihiin The Somali people have gone through the same painful journey as their brothers in parts of Sudan affected by conflict. We have seen the pain, misery, and failure caused by internal strife. We have shed blood, lost relatives and friends, and we almost destroyed our country. Thankfully, now we are working hard to rebuild our country together. But the challenges of establishing a democratic, inclusive, and progressive nation after internal conflict is something we understand all too well. I have said many times before, the road to conflict and destruction is simply easy and often very speedy. However, returning from the dark point of any nation takes sacrifice, compromise, dignity, and above all, courage. In the case of post-conflict states, courage is in compromise and forgiveness, while success is in sincere cooperation for sustainable development. Dadka Soomaaliyeed waxa ay mareen safar xanuun badan oo la mid ah kan ay mareen walaalahooda ku nool qaybaha ay saameeyeen dagaalada ee Suudaan. Waxaan aragnay xanuunka, murugooyinka iyo fashilka ka dhashay dagaalada sokeeye. Waxaa daatay dhiig badan oo birimageyda ah. Waxaan dagaalada ku weynay ehelo iyo saaxiibo. Waxaan ku siganay inaan dalkeena burburino. Alla mahadi, hadda waxaan si xoogan uga shaqeynaynaa inaan si wada jira dalkeena dib ugu dhisno. Walow sida aan wada ognahay, dal dagaalo sokeeye soo maray ay ku xiran yihiin caqabado ku saabsan in la abuuro qaran dimuqraadi ah loo dhan yahay oo horumarsan. Marar badan ayaan ku celceliyay in waddada burburku ay u muuqato mid fudud in la qaado, isla markaana aad u dhaqsiyo badan, balse in waddada mugdiga ah uu qaran ka soo laabto waxay u baahan tahay nafurnimo, isu tanaasul iyo geesinimo. Dalalka ka soo baxay xasaradaha, geesinimadu waxay ku jirtaa tanaasulka iyo iscafinta, iyadoo ay guushu ku jirto iskaashi iyo horumarka waara. Haddii aynu nahay Soomaali, waxaan aragnaa in Suudaan leedahay mustaqbal wanaagsan, iyadoo ay dadkeedu si dhaba u heshiinayaan, dhabarkana u jeedinayaan sanado badan oo dagaalo ah. Tani waa bilowga safar loo galay midnimo xoogan, iyo Suudaan higsanaysa danta guud iyo walaalnimada dadkeeda. Heshiiska nabadeed ee Juba, waxaan mar kale leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ha yeeshee, si loogu faro adeego heshiiskan maanta la saxiixay, waxaa muhiim ah in dhinacyada qaybta ka ah heshiiskan ay sii wadaan wada xaajoodyada si ay u sii xoojiyaan siyaasad loo dhan yahay iyo dowlad wanaaga oo faa'iido u ah shacabkooda. Mar kale, waxaan ku kalsoonahay in xasilooni, horumar iyo barwaaqo xidhi doonto heshiiskan. Waxaan idin rajaynayaa in si dhammaystiran loo fuliyo heshiiska. On the Juba Peace Agreement, I say again, congratulations. Congratulations, brothers and sisters in Sudan. However, to sustain today's signed peace agreement, it's important that the Sudanese stakeholders continue their productive dialogue to further strengthen inclusive politics and good governance for the benefit of its people. Again, I am confident stability, progress, and prosperity will follow. I wish you all well and successful implementation
on this peace agreement. I thank you all. سيهايا وزير كبيرة حكومة فدرال كسوماليا أيها الرجال حديقي وجي قلبات اسماء حرونتا سيدا وربحين دا مركلا نوغو ايغي وريهن عمر قوح سيهايها وزير كوزارة بيرها يوراب كحكومة فدرال كسوماليا أيها الرجال حديقي وجي قلبات اسماء حرونتي هوري اي وزارة دا اسماء حدق مدى هودان يقبل كبنادر وزير كايا شاقي ان وزارة دا اسمه هيدا هوري لو هرقليي بالسيد دي بودا يحتر لغو سمينيو halka ay maanta dhagax dhigeen u yahay howlka shirarka ee wasaaradda sida uu hadalka u dhigay wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha agaasimayaasha kamaniga dhisaya dhismahan dhamaantiin salaam aleykum warahmatullahi wabarakatuh salaam kadib waxaan u joognaa dhagax dhiga tiyaatarka iyo qaybihi u dambeeyay ee dhismaha wasaaradda wasaaradda sida u jeedaan waxa hore loo dhisay qaybihi muhiimka ahaa oo ismiyaashi waweynaashay baarkii xaruntii maamulka iyo ismaha weyn ee ka dambeeyay saddexda dabaqa madan wasaaradu aad ay weynayd dhul weyn ay ku fadhiday dhismayaal badan ay ku yaaleen waxa la dareemi karaa ba in tartiib tartiib loo dhiso qayb mar la dhameystiro marka qaybtan hadda waxay ka mid tahay qaybihii u dambeeyay tiyaatarka ama hoolka shirarka darbiga dheer oo sheego gadaal kala baraya wasaaradda iyo qaybta CID-da iyo albaab ganjeelow albaabka gadaal laga saarayo marka waxay qayb ka tahay dhameystirka dhismaha wasaaradda oo ilaahay nagu guuleeyay inaan dhameystirno intii muhiimka ahayd haddana dhameystirkii qaybihii ka dhimanaa ay tani ka mid tahay waxaan rajaynaynaa hoolkan tiyaatarka ama hoolka shirarka inuu qayb weyn ka qaadan doono kor u qaadida aqoonta beeraleyda iyo wasaaradda shaqaalaha wasaaradda labadaba uu noqon doono xarun tababar wax badan laga faa'iideysto sidoo kalena ay bilicda wasaaradda wax weyn kusoo kordhin doono aad iyo aad waa mahadsantihin waxaan rajaynaynaa in si tayo loo wanaagsan loo dhammaystiri doono waa mahadsantihin waxaana ku dadaalaynaa xarumihii dhow wasaaraddu in lasoo nooleeyo magaalada ay ku lahayd iyo meelahay kale kuwii ku yaalayba xarunta wasaaraddana watan oo waa dhammaystiran tahay dhammaystirkeeda waa maanta u joognaa insha allahu shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeenaduna waxay dhowaan toos ugu shaqo bilaabi doonaan xaruntan waa mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa in guul ay ku dhammaan doonto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh cumar guux raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho halkaas ayaan kusoo afbirnaa warka haweenimo raadiyaha iyo telefishin city aniguna waxaan cabdicasi saykal waxaa dhanka kamarada iga qaabeynaya saaxiibkii maxamuud daacad intaan warka kiisa kale ku kulmi doono sidaas iyo ammaano allah